ismillahi rmaaniraxiim asalaamu calaykum waraxmatahi ta rakaatucandaawadayaal meelwalbo a joogtaan waxaan idin leenahay nabad somali ay kusoo dhawaada barnaamijka dalka iyo dunida barnaamijhkan wax idinkaga imaanayaa istuudiha tv g uu ku leeyahay magaalada muqdisho qodobada haduu ebweynaha qadaro aan idin kugu henana waxaa kamid ah bad cusub oo la sheegay in soomaaliya ay ka dilaaci doonto iyo sidoo kalena badaas waxaa la sheegay ina kala qaybin doonto qaarada afrika sidoo kale qodobada barnaamijka n idinkugu heyna waxaa kamid ah kumuu ahaa daacigii masjidka al aqsa ee duqeynta ku geeriyooday barnaamijka dalka iyo dunida qodobada kale aan idinkugu hay daawadayaalna waxaa kamid ah sidee si fudud ay ugu noqotay haweeneydan taajirad dumarka aduunka maxayse ku kasbatay inay noqoto hal mar taajirad barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale qodobada muhiimka ae aad ku daawan doontaan barnaamijka dalka iyo dunida waxaa kamid ah faa'iidooyin aan la ogeyn ee jiirku uleeyahay aadanuhu maxay tahay iyadoo daraasado dhowr la suubiyey qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idin qarinayo ayaad barnaamijkan dalka iyo dunida ku daawan doontaan ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan hagaag daawadayaal mar kale iskusoo noqda wanaagsan waxaan usii gudagelaynaa hordhaca barnaamijkeenna dalka iyo dunida warbixinada aan ku xusnay ee xasaasiga ah waxaana uga hormarinaynaa bad cusub ayaa la sheegay in soomaaliya ay ka dilaaci doonto taasi oo kala qaybin doonta qaaradda afrika iyadoo la sheegay in laba qaybood ay u qaybsami doonaan baddan waxaa la sheegay inay ka bilaabanayso deegaanada canfarta ee wadanka ethoobiya waana waxaana laga yaabaa inay rumowdo rajadii etoobiya ay ahayd inay mar uun bad yeelan doonaan bad cusub ayaa kasoo baxaysa afrika sida lagu sheegay daraasad cusub waxaa loo maleynaya inay tahay natiijada geedi socod qaadan doona inta udhaxeysa shan ilaa iyo toban milyan oo sano laakiin natiijooyinka cilmiyeed cusub ayaa tilmaamaya in tani ay dhici karto si dhaqso badan sidii la filayay emboger oo ah cilmi baari ka tirsan jaamacada tolone ee dalka mareykanka sidoo kalena ah bare maadada goyologiga ilaa iyo sanadkii kun sagaal boqol iyo sideedameyadii ayaa tiri waktiga badda cusub la arkayo oo markii loo maleynayay in muddo dheer ay qaadan doonin hadda waxaa fila la filayaa in hal milyan oo sano amaba ka yar la arki doono sida laga soo xigtay shabakada google haweeneydan ayaa waxa ay qortay maqaal ka badan lix iyo toban kun kuwaas oo lagu daabacay jarnaalada sayniska waxaana qabiirada tixraaca iyo sidoo kale gundhig u ah maadada gjoyolojiga iyo deegaanka aduunka sanadkii dhammaaday labo kun labaatan iyo saddex waxaa la daabacay toban iyo todobo qoraal kuwaas oo intooda badan ku saabsan kanaalka cusub ee badda ee ka dilaaci doona gobolka canfarta ee ku yaala xuduudaha saddexda ah ee aan ka fogeyn soomaaliya xeeldheerayaal cilmi baaris jugraafiga ah ayaa waxay sheegeen in badda cusub ay si gaar ah loogu arki doono dalalka bariga africa waxaana laga sameeyay cilmi baarisyo kala duwan daraasado la sameeyey ayaa waxaa lagu lafaguray falkii magma oo ahaa dhul beereedkii ethoobia ku yaalay halkaas oo ah meel ay fulkaano ka dhacday taas oo socotay muddo afartan iyo shan milyan oo sannadood ah waxaa kaloo ay tilmaamtay cilmi baarista in magma ay tahay halka ugu haboon ee badda cusub kasoo bixi doonto ballaarinta badda cas iyo laba qaaradood cilmi baarayaal kusugan ethoobia badda cusub ayaa marka ay dilaacdo waxa qaarada afrika ay noqon doontaa laba qaaradood kuwaas oo kale ah qabcad uubiyaan iyo sidoo kale qabcad soomaali kadib waxaa kala qaybin doona bad yar oo cusub oo dhexdooda ka sameysmi doonto bada cas ayay kubaradu tilmaameen in ay halka ka tahay hadda ay ku darmayso iyadoo sanad kasta guurta laba dhibic shan santimitir halka dhulka soomaalida iyo dalalka dariska ay dhulkoodu sidoo kale guuraan nus mitir waana sababta keentay in laga cabsi qabo in sameysmi doonto labo qeybood biyo aada u badan oo milix ah ayaa ka imaan doona baddacas iyo gacanka cadmeed kuwaas oo badda cusub ku noqon doonta sida lagu sheegay daraasadda dhulgariir ka dhacay dalka ethiobiya sanadkii labakuniyo shantii ayaa lagu sheegay cilmi baaris lagu arkay cadeymo badan oo arintan xoojinaya gobolka canfarta ee dalka ethoobiya ayaa la sheegay in xilligaasi uu ka dilaacay dhul dhan lixdan kiloomitr oo kamida meelaha laga cabsi qabo daraasad la daabacay labadi kun iyo sagaalkii uu hogaaminayay adlee ayeli oo ka tirsan jaamacadda adisababa ethoobiya ayaa qabta aragti ah in kala go-do qaarada uu yahay mid dhow waxaa laga yaabaa in tani ay dhacdo si ka dhaqsi badan intii la filayay gobolka canfarta dalka ethoobiya bishii hore ninkan iyo sidoo kale haweeneyda waxay kamid ahaayeen koox ka sargaalo sanis yahna ah oo daabacay daraasad lagu daabacay jornalka tignohosics oo soo bandhigay qaabka three d ee ficilada juqraafiga ah ee ka dhaca gobolka natiijooyinka waxaa kamida inay ogaadeen qolof cusub oo ka kacay dhulka iyo lakabka hoose ee dhulka gobolka canfarta oo jilhacsan dhacdooyinka daran waxa ay soo dadejin karaan habka furnaanta dildillaaca iyo sidoo kale halista marinka biyaha cusub ayay tiri barnaamijka dalka iyo dunida ayaa daawaneysaan waxuuna idin kaga imaanayaa stuudiah t v uu ku leeyahay daawadayaal magaalada muqdisho balmarkan hadii aynu eegno kumuu ahaa daacigii masjidka al aksa ee ku geeriyooday duqeyn ay fuliyeen israa-el waxaa dhintay yuusuf salaama oo ahaa aasaasihii iyo sidoo kale mu-adinkii masaajidka al aksa waxau ahaa daaci waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii diinta iyo waqaafta ee falastiin waxa uu diyaariyey ilaa iyo saddex shahaado oo kala duwan isagoo inta ugu badan cilmigiisa ku baraneeyay arrimaha islaamka waxaa dhintay yuusuf salaama oo ahaa daacigii masjidka al aqsa kaas oo ku geeriyooday weerar ee ciidanka israeil uqaadeen gurigiisa oo ku yaala xerada ku taala bartamaha marinka khaza waxa uu ninkaasi marsoo noqday wasiirkii ooqaafta iyo arrimaha diinta ee falastiin wakaalada wararka falastiiniyiinta wafa ayaa ku warantay in diyaaradaha dagaalka israil ay duqeeyeen guriga sheekh yuusuf salama taasoo sababtay geeridiisa waxaa kaloo weerarka dhaawac uu kasoo gaaray tiro kamida qoyskiisa waxaa intaasi yukuda e ay ku dareen wakaaladu in sidoo kale tiro shacab falastiiniyein ay ku dhinteen duqeyntaasi sheekh yuusuf salaama waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee al mahgazi sanadkii kun sagaal boqol lixdan iyo afartii qoyskiisu waxa ay kasoo jeedaan magaalada falastiin ee bey tima halkaas oo laga eriyay xilligii nagba sanadkii kun sagaal boqol afartan iyo sideedii sheikh yuusuf salama waxa uu ahaa nin aqoon durugsan u leh diinta islaamka isagoo shahaadada koowaad ee jaamacadda ku qaatay aasaaska diinta iyo fiqiga halka tan labaad uu ka diyaariyay arrimaha islaamka sheikh yuusuf salama waxaa shahaadada saddexaad uu ka qaatay arrimaha islaamka iyo sameynta ay ku leeyihiin falastiiniyiinta sheeka ayaa soo qabtay xilal dhowra ooay ku jireen wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ee falastiin xoogyaha golaha tacliinta macadka al ashaar ee kaza waxauu kaloo ahaa bare sare jaamacada al ashaar ee kaza waxa uu lahaa qoraalow inta badan kaga hadlayay isku duubnida bulshada islaamka iyo sidoo kale saameynta ay kuleedahay falastiin sheekh salaama waxa uu ahaa nin caan ka ahaa masjidka alaqsa waxa uu ka mid ahaa goobaha sida weyn looga qadariyo islaamka oo ku yaalla bariga qudus masjidka al aqsa waxa uu maalmahan ka taagnaa xiisado iyo iskudhacyo u dhaxeeyey dadka cibaadada u tagaya masjidka barakeysan iyo ciidamada israa-iil taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac marka la eego muhiimada masjidka al aqsa al aqsa waa magaca qeybta sare ee qalinka ah waxa uu masjidkan ku yaalaa dhul ka kooban soddon iyo shan hektar muslimiintu waxay u yaqaanaan beytul maqdis halka israaiiliyiintu e ay ah. u yaqaanaan himbl mont waxaa sidoo kale xay-adaha dhaqanka ee qaramada midoobay ay u aqoonsadeen goob dhaqan iyo hiddo leh oo muhiim ah goobta uu masjidka ku yaallo ee magaalada qudus waa meesha ugu muranka dheer caalamka tan iyo sanadkii kun sagaal boqol lixdan iyo todobadii xiligaas oo israa-il ay qabsatay bariga qudus oo ay kamid tahay qeybta qadiimiga ee magaalada balse khilaafka ka taagan goobtan barakeysan ayaa mudo dheer soo jiitamayay xitaa ka hor inta aan la aasaasin israel sanadkii kun sagaal boqol afartan iyo todobadii qaramada midoobay ayaa soo saartay qaraar lagu kala goynayay falastiin oo markaasi hoos imaaneysay gumaystihii ingiriiska qaybaha dhexe ee barnaamijka dalka iyo dunida ayaa daawaneysaan oo si toosa idinkaga imaanaya daawadayaal istuudiyaha kalsan ee magaalada muqdisho sidee ayay si fudud haweeneydan ugu noqotay taajiriinta dumarka adduunka haweeneydan ayaa dhexashay dhaxal uu lahaa awowgeed iyadoona shirkad awowheed uu lahaa si toosay ula wareegtay kadib markii hooyadeed ay geeriyootay sannado dhow kadib inta aysan geeriyoon hooyadeedna waxaa la sheegay in hooyadeed maxkamad ay uxukuntay hantidii ay dhexli lahayd islamarkaasina kiis asasaq ama maskax isku darsan ah haweenaydaas hooyadeed lagu oogayhaweenayda dhexalka u heshay shirkada l orl faransa ayaa noqotay haweenaydii ugu horeysay ee yeelata hanti gaaraysa bilyan oo dolarka mareykanka oo u dhiganta sideetan iyo todoba dhibic shan bilyan oo yuuro oo dhaxal ah sida laga soo xigtay warbixin dadka ugu taacjirsan aduunka laga soo saaray shirkadan ibisa waxyaabaha laysku qurxiyo ee laga leeyahay dalka faransiiska ayaa waxaa lahaa awoogeed muddo <muchos> tobanaan sano ah waxa ayna kamid ahayd kuwa ugu fiican ee suuqa ku jira ayaa khamiistii lasoo dhaafay uu daqligeedu aad ugu sarokacay kadib markii qiimihii lagu soo bandhigay magaalada baris ee caasimada faransiiska qiimaheeda shirkadan ayaase daqligeedu uu hoos u dhacay markii uu socday xanuunkii safmarka ahaa ee coronafirus markaas oo dadka ay xayiraad saareen islamarkaasina aysan isticmaali jirin waxyaabaha laysku qorxiyo ee loo yaqaano mec-ap ay leedahay haweeneydan oo todobaatan sano jir ah ayaa gaadhay boqol bilyan oo dollar sida lagu xusay jantuska polobek billionaeres indas waxa ayna taasi ka dhigeysaa qofka labiyo tobanaad ee ugu <coughs> <coughs> taajirsan adduunka haweeneydan ayaana weli gaarin dhiggeeda kasoo jeeda dalka faransiiska beran arnod oo liiska ku jira booska labaad waxaana hantidiisu ay gaadhay boqol toddobaatan iyo sagaal bilyan oo doolarka mareykanka ah ninkan waa wa ah e wa e aasaasaha l v m h oo ah shirkada ugu weyn adduunka ee waxyaabaha qaaliga eebisa waxaana leedahay shirkad waaweyn ee fend iyo sidoo kale lois fenton l orl kama aysan jawaabin warbixinta ayaa lagu yihi codsi ay u dirtay b b c da haweeneydan waa guddoomiye ku-xigeenka shirkadda iyada iyo qoyskeeda waxaa lagu sameyaa inay leeyihiin saamiga ugu weyn ee l orl qiyaastii saamidhan soddon iyo shan boqolkiiba waxayna noqotay qofta dhaxalka u leh l oral kadib markii hooyadeed ay geeriyootay sanadkii laba kun iyo tobaniyo todobadii hooyadeed leren oo dhowr jeer loo aqoonsaday qofka ugu taajirsan faransiiska ayaa xiriir dhowlo lahayd hogaamiyeyaasha faransiiska waxa ayna ugu soo muuqan jirtay warbaahinta sanadaheedii u dambeeyey waxa ay soo bandhigtay mar dagaal ayla gashay farancisco oo ah gabadheeda keliya ay caruurta ka dhashay taas oo sawirqaade ku eedeysay inuu ka faa-iideysanayo xaaladda caafimaad ee maskaxda ee hooyadeed gabadheeda si samir leh ayay usugan kartay gaarideeda intii ay sameyn lahayd waxaan oo dhan oo ay usoo dadejiso ayay tiri waraysi uu telefishinkula yeeshay sanadkii labkun o tobankii maxkamad ku taalla faransiiska ayaa xukmisay in haweeneyda ay qabtay xanuunka asaasaqa ee sababo xasuusta in qofka ay ka lunto waxayna faransiisco u xugmisay inay maamusho hantideeda iyo dakliga hooyadeed qofka kale ee xubnaha qoyska kamid ah ayaa loo xil saaray xanaaneynta iyo kawarqabka caafimaadka haweeneyda iyo caafimaadka jir ahaaneed iyo midka maskaxeedba gunigi gabagabadii barnaamijka dalka iyo dunida ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay faa-iidooyin aan la ogeyn ayaa jiirka la sheegay inuu uleeyahay aadanaha waxaana la sheegay in daraasado dhowra la suubiyey iyadoona hidasidaha d n a la sheegay inayiskaga lamid yihiin aadanaha jiirku waxa uu ka mid yahay noocyada xayawaanaadka dab iyo duurjoogta ah laakiin waxaa jira faa-iidooyin iyo khasaaro uu leeyahay labadaba seynisgahanada cilmi baarista ee adduunka ayaa isku raacay in isticmaalka noocyada jiirka ee cilmi baarista iyo tijaabooyinka cudurada ay noqdeen kuwo aada muhiim u ah dhowrkii sane ee lasoo dhaafay marka xayawaankan sida jiirka loo doorto model loogu talagalay tijaabinta hidasidayaasha sababta ugu weyne waa isku ekaanshiyaha muuqaalkooda hidasidaha d n a ee aadanaha marka laga hadlayo jiirka gaar ahaan d n a ga gaarka ah iyo dhismaha jiirka waxaa <rium molta> lu ogolaaday <Dante> in senisyahanadu ay sahmiyaan noocyo kala duwan oo nafsiyeed iyo farsamo yaqaano kuwaas oo aan suuragal lahayn nooca jiirka jiirku waxay ahaayeen nooc naasleyda ugu horreysay sida gaarka ah loo dhaqdo si loogu isticmaalo sheebaarka laba qarni ka hor jiirka madow nooca loo yaqaan pron ruutis norogis waxaa loo isticmaalay seynisyahanada in ay u fahmaan qaab dhismeedka jiirka iyo dawada bini aadamka iyagoo xooga saaray sameynta cudurada iyo osijiin yaraanta jiirka ayaa tan iyo markaasi loo adeegsaday in lagaga jawaabo tiro ballaaran oo ah su-aalaha seyniska asaasiga ah ee la xiriira cudurada caadiga ah ee biniaadamka ee dhinacyada physology enomology farsamada sunta nafaqada dhaqanka iyo barashada jiirku waa noolaha ugu haboon tijaabooyinka sheebaaro badan taas oo ay ugu wacan tahay isku ekaanshiyaha jireed ay leeyihiin aadanaha sidoo kale maadaama jiirku ay fudud tahay in la quudiyo oo ay yaryihiin cabirka naasleyda kale ee la adag waxa ay leeyihiin xulasho ku haboon mcilmi baarayaal badan iyadoo e la eegayo sida jiirka madow xigeenka ah ee prown norway baaritaan lagu sameeyay laba kun iyo afartii uu hogaaminayay macadka dawada eepoler gaar ahaana mashruuca jiirka taas oo hadda la og yahay in ku dhawaad dhammaan hidda wadnaha bini aadamka ee xiriir kale leh cudurada ay e leeyihiin dhiigooda jiirkay tafaftirka hisida wadnaha ayaa u ogolaanaya saynsyahanada inay marar badan u adeegsadaan jiirka cilmi baaristooda guud ahaan daawadayaalintaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dalka iyo dunida waxauu barnaamijkan saaka idin kaga imaanayay istuudiyaha t v-ga ee magaalada muqdisho tani kula dambe barnaamijkan kiisa xiga khiyaarintain dibu kulmeen waxaan idin leenahay nabadgelyo